بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتو وعنو ونكسن دا ودي الزلكين بميلكستو أتجوكتان هالكاني ومرقاتي تي في كسو دوادة برامش كفلانقين تحوكت عالمك قدو بدا دا ودي البرامش كنكو يقدون نهدي الله هو دل أورهاليك نغضو حاكمدا وراركي يقودن بيه دقالد علوسي أودحية إذا مدى دولد إثو بيه إيوكوة تي بيالف حقه لك لمريا برامش كياني دن كوهنا madaxweynaha Mareykanka iyo dhigaysa Israa'iil oo ka wada hadlay arrimo xasaasi ah kana dhan ah dawladda Iran, Masar, Iraq iyo Urdun oo ku heshiiyay arrimo ku saabsan Falastiin, biyaxreenka Ethiopia iyo la dagaalanka argagixisada. Kanaalka Istanbul ee Erdogan uu daahfuray oo walaac xoogan laga muujinayo. Qodobadan ayaan idin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhawaada. Waa hagaag aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya gobolka Tigreega ayaa waxay sheegayaan in uu sii xoogaystay dagaalka u dhexeeya ciidanka dawladda federaalka Ethiopia iyo sidoo kale kuwa TDF. Wararku waxay sheegayaan diyaaradaha dagaalka Ethiopia maanta in duqeymo culus ay ka fuliyeen duleedka magaalada Maqale, halkaas oo la sheegay in ay soo gaareen gaadiid dagaal iyo sidoo kale dagaalyahanka ka tirsan TDF. Sida wararku ay tilmaamayaan, diyaaradahan ayaa bartilmaameedsaday ilaa iyo 6 gaari oo ay burburiyeen, waxaana sidoo kale la sheegayaa in halkaas ay ku dhinteen in ka badan 10 ka mid ah ciidamada TDF. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dawladda Ethiopia iyo maamulka kumeelgaarka ee gobolka Tigreega, dagaalka ayaa sidoo kale ku faafay aagag horle oo ku dhow Maqale, waxaana la sheegayaa in ciidamada Ethiopia ay cadaadis xoogan kala kulmeen kuwa TDF, iyaga oo la sheegayo in dib loo soo riixay. Sidoo kalena magaalada Shire ayaa la sheegay inteeda badan gacanta inay ku dhigeen TDF. Sidoo kalena magaalooyinka Aksum iyo Adikrat ayaa iyaguna waxaa shaki laga gelinayaa in gabi ahaanba ay qabsadeen ciidamada ka soo horjeeda kuwa dawladda federaalka Ethiopia. Xaaladda ayaa ah weli mid aad u kacsan, iyada oo dagaalkanu u muuqdo mid ka culus kuwii horay bilooyin ka hor uga bilowday gobolka Tigreega. Afhayeen u hadlay jabhadda TPLF ayaa sheegay in dagaalkanu yahay midkii ugu dambeeyay oo ay ku soo afjari doonaan kuwa ciidanka federaalka Ethiopia, dibna ay ugala wareegi doonaan deegaanadooda. Waxaana uu ku eedeeyay dawladda dhexe in ay xasuuqday dad rayida, sidaasi darteedna iyagu indhaha aanay ka fiirsan doonin dhibaatada lagu hayo dadkooda. Haddaba daawadayaal, wixii ku soo kordha dagaaladan iyo xiisadaha jira, wararkii iyo barnaamijyada dambe Markaati TV ayaan idin kugu soo gudbin doonaa haddii Allaah awood leh uu raali ka noqdo. Markana madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa aqalka cad kula kulmi doona dhigiisa Israa'iil ee waqtigiisu dhammaaday, saacadaha soo aadan si loo ballaariyo doodaha ku saabsan dadaalka Mareykanka ee ku aadan kulaabashada heshiiskii nukleerka ee Iran. Kulanka ayaa dhacaya toddobaadyo un kadib markii uu ra'iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil uu xilka la wareegay, isagoo xilka kala wareegay Benjamin Netanyahu. Waxaana saraakiisha Mareykanka ay ku hawlan yihiin qabanqaabada kulanka dhex mari doona Biden iyo Bennett toddobaadyada soo aadan. Kulanka Biden uu la yeelanayo Rivlin ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay jirto walaac laga qabo Israa'iil oo ku saabsan dadaalka Mareykanka ee kulaabashada heshiiska nukleerka Iran oo madaxweynihii hore ee Donald Trump uu ka laabtay 2018-kii, iyadoo si tartiib tartiib ah loo wado inta lagu guda jiro wareegyada wadahadalka ee Vienna. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in Biden la filayo inuu ku wargeliyo madaxweynaha Israa'iil in Mareykanka iyo Israa'iil ay wadaagaan hal ujeedo, taas oo ah inaan Iran loo ogolaan inay soo saarto hubka nukliyeerka ah. Ilaha waxay intaasi ku dareen in Biden uu carabka ku adkeen doono taageerada Mareykanka ee xuquuqda Israa'iil ee ah inay isdifaacdo. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale la filayaa inay ka wada hadlaan dagaalkii Israa'iil ee 11 maalmood ay kula jirtay Hamas, kaas oo ka dhacay Gaza. Mareykankuna wuxuu ballan qaaday in uu casriyeyn doono nidaamka difaaca gantaalada Israa'iil ee loo yaqaano Iron Dome, kaas oo si weyn loo adeegsaday intii lagu guda jiray dagaalkii Gaza. Rivlin ayaa la qorsheeyay inuu ka tago shaqadiisa 7 July kadib 7 sano oo uu xilka hayay, waxaana lagu bedelayaa madaxa hay'adda Yuhuuda Isaac Herzog. Axaddi, xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka wuxuu magaalada Roma kula kulmay dhigaysa Israa'iil Yair Lapid. Kulankaasi waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira gobolka, gaar ahaan Iran. Xogeyaha Mareykanka wuxuu carabka ku adkeeyay in aragtida labada dhinac qaarkood ay kala duwanaan karaan, laakiin asaaska ayaa ah ka go'naanshaha Mareykanka ee amniga Israa'iil, ayuu yiri xogeyaha. Barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaan Markaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Goor dhow waxaa inoo soo socda walaac xoogan oo laga muujinaya kanaalka Istanbul ee dhowaan uu dhagax dhigay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Hase ahaatee, Ciraaq, Urdun iyo Masar ayaa waxay ku dhawaaqeen heshiis ku saabsan amniga iyo faylasha siyaasadda, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada, qadiyadda Falastiin iyo faylka biyaxreenka Ethiopia. Shirkii saddex geesoodka ah u dhexeeya boqorka Jordan Cabdallaaha Labaad, madaxweynaha Masar Cabdil Fatax Al Sisi, iyo ra'iisul wasaaraha Ciraaq Mustafa Al Kazimi ayaa Baqdaad lagu soo gabagabeeyey.
hoggaamiyaasha ciraaq, urdun iyo masar waxay carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo in la helo nabad buuxda oo dhammaystiran oo buuxisa xuquuqda sharciga ah ee shacabka falastiin, waxayna ku heshiiyeen in loo dhaqaaqo isdhexgalka dhaqaale ee u dhexeeya saddexda dal. Bayaanka ugu dambeeya ee shir madaxeedka ayaa carabka ku adkeynaya baahida loo qabo in Israa'iil ay joojiso dhammaan tallaabooyinka wiiqaya fursadaha lagu gaari karo nabadda, oo ay ku jiraan kuwa loogu talagalay in lagu beddelo xaaladda taariikheed iyo tan sharci ee Qudus. Dhanka kalena, Ethiopia waxay ku eedeynaysaa inay fuliso biyo buuxinta labaad ee biyo xireenka bilaha soo socda ee Luulyo iyo Agoost, halka Masar iyo Suudaan ay u hoggaansamayaan inay marka hore gaaraan heshiis saddex geesood ah si loo ilaaliyo sharafta kheyraadkooda biyaha iyo in la hubiyo sii socoshada qaybtooda sanadlaha ah ee biyaha webiga Niil. Hoggaamiyaasha waxay carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo in laga waantoobo qaadida wax kasta oo tallaabooyin dhinac ah oo ay ka mid tahay sii wadista buuxinta biyo xireenka iyadoo aan la gaarin heshiis cadaaladeed oo dhammaystiran iyo mid sharci oo ku saabsan sharciyada buuxinta iyo ka shaqaynta biyo xireenka si loo gaaro danaha saddexda waddan, islamarkaana ilaaliya xuquuqda biyaha ee Masar iyo Suudaan sida lagu sheegay bayaanka. Marka laga hadlayo qadiyadda Falastiin, hoggaamiyaashu waxay cadeeyeen in xalinta khilaafaadka lagu saleeyo qaraaro sharciyadeed oo caalami ah ayna tahay tan keliya ee lagu gaari karo nabadda ku dhisan dhammaystir waarta, taas oo ka hirgasha gobolka ayaa lagu yiri bayaanka. Ugu dambeenna, madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa dhowaan xarigga waxa uu ka jiray mashruuca kanaal looga dhisayo magaalada Istanbul si loo yareeyo saxmadda ka dhalata mareynka mashquulka badan ee ku yaalla gacanka magaalada. Mashruucan oo ku kacaya 15 bilyan oo dollar ayuu Erdogan ku sheegay mid lagu hanweyn yahay islamarkaana ka shaqeynayo danaha shacabka ku nool waddankan Turkiga. Haddaba waxaa jira walaac ku saabsan arrintan oo la muujinayo. Madaxweyne Erdogan waxa uu yiri, waxaan u aragnaa mashruucan kanaalka Istanbul inuu yahay midka mustaqbalka badbaadin lahaa magaalada. Waxaan furaynaa bog cusub oo ku saabsan taariikhda horumarka Turkiga, ayuu yiri Erdogan xilli uu ka hadlayay munaasabad lagu dhagax dhigayay mashruuca. Sida laga soo xigtay, dowladda Turkiga mashruuca wuxuu qaadanayaa ilaa 6 sano, balse dadka dhaleeceeya arrintani ayaa ku tilmaamay in mashruuca uu saameyn ku yeelan doono deegaanka. Marka la dhammaystiro mashruuca kanaalka, waxaa maalin kasta isaga kala gooshi doona ilaa iyo 106 maraakiiba. Waxaa la qorsheynayaa in uu masaafo ahaan uu ku fadhin doono ilaa iyo 45 kiloomitir, wuxuuna mari doonaa waqooyiga ilaa koonfurta Istanbul oo galbeedka ayuu ka xigi doonaa marinka lagu magacaabo Bosphorus. Dadka leeleecaya mashruucan ayaa ku tilmaamay mid waali ah oo waxyeelo u geysanaya bilicda deegaanka iyo biyaha, halka dadka qaarna ay ku andacoonayaan in mashruucani uu Turkiga u horseedi doono in deymo badan uu soo amaahdo. Waxay ku doodayaan in mashruuca uu burburin doono noolaha badda iyo islamarkaana in uu halis gelin karo biyaha macaanka ay helaan shacabka Istanbul. Qaar ka mid ah ururada beeraleyda Turkiga ayaa sheegay in mashruucani uu ka qayb qaadan doono burburinta tallaabooyin dhowr ah. Qaar ka mid ah saraakiisha ugu sareysa ee ka shaqeeya bangiyada Turkiga ayaa sheegay in qaar ka mid ah bangiyada ugu waaweyn ee ka jira dalkaasi in aysan dan ka lahayn maalgelinta mashruuca maadaama ay walaac ka muujinayaan dhibaatada deegaanka iyo midda dhaqaale ee ka dhalan karta, sida ay ku warantay Reuters. Marinka Barbaros, oo ay aad u isticmaalaan maraakiibta, waa goobta keliya ee biyo ah ee badda madow ku xirta badda Mediterranean-ka. Kanaalkan qorshihiisa xariga looga jiray ayaa noqon doona marin kale. Haatan waxaa marinkan sanadkiiba mara 3,400 oo maraakiiba, kuwaas oo ciriiri kala kulma marinka waqti badan ku qaadata halkaasi, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Bishii Abriil ayaa ahayd markii Turkiga xiray 10 admiraal oo howlgaba, kadib markii ay si cad u dhaleeceeyeen mashruuca kanaalka weyn loogu dhisayo magaalada Istanbul, arrintaas oo uu garwadeen ka yahay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Dadkaasi la qabtay waxaa ka mid ah 104 saraakiil oo howlgaba oo saxiixay warqad furan oo ay uga digayaan ka bixitaanka heshiiska caalamiga ah oo loo adeegsado maamulka marinkaasi ee istaraatiijiga ah. 10 admiraal ee la xiray waxaa ka mid ah sargaal badana lagu tilmaamo inuu yahay aabaha siyaasadda badda ee cusub ee uu muranka badan ka dhashay ee loo yaqaano Blue Homeland. Horaantii sanadkan ayaa ahayd markii dowladda Turkiga ay meel marisay qorshayaasheeda kanaalka Istanbul. Gudahan daawada linta aynu kusoo gabagabeynayna barnaamijka falanqaynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV, barnaamijka midla mid intaynu ku kulmi doona nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.